السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واحد نفسه عندنا تسأل يا شي راري كلسكا إسو جينتو دا كلاترستا ما حلاش ساريس كانو كذا ساريس كا إسو جينتو دا يا كلاترستا دا نفسه دي تساليه حنق لنا سبالات مسكو دي كرتا تاو حلو شغانا يا نو هروح سو شغاني هدي ان هرقلو أرق هربا وقرصان مرقا تانو كلمة دام روتس كسو ميدهين هرانا كان هربا وقرصان وهالغا تري شنطن روت كان هذا مسكو سوغا 6 كلاتر و ماينس فور راديكال سيكس مارت أكتاي ذرا هي وان نوعا حالها ها وي طبنا هاتين تساك بحنا taas oo kale maxaa la sameynayaa taas kale runtii ka duwantii kuwii hore maxaa dhahaa waa kala gaar marka horgaluhu waa kan ku dhegsan nambarka halkan ka xiga maarat marka xagaa ku dhegsan kan horgala kanu ka duwanaya marka kan labadan la ka jari maayo labana lama kala jarayo kan gaar buu taagnaanaya nama garato marka kan halbaa qoran samaa kaa noqonaysaa 5 minus 1 plus 5 mid ka soo qaado 5 kan iska soo deg yes sorry soo qaado soo qaado sanu nus maarad kan ka baxsan yahay marka wax la sameynaya ila marka hore qaabka soo lagu shaqayn jiray markii saayid in qatano kala da ka shaqayn ugu dhaho so meine Satz hat schon haben so mit dem so kann ich aber auch so und der da war hanas okay da kann so sana maron ja minus 1 plus 5 root 3 war 4 root 3 so mal da kann 5 kann so halkan ma kala go ayan isku mid maha way war number laga jaray marka intan waa gaar intan waa number separate ka marad waxan laga jaray minus root 3 marka kaga waxa ka wallaa mid saxan oo ka imka tan kale minus 7 root 4 ay root aan dhahno 14 plus 5 root 14 oo kale taas oo ka imka 7 plus 5 root 14 marka waxa waa minus 2 root 14 taas ma saxan oo marka yeah severity marka taasna iyadana waa maxaa dhahaa aad iyana he aad fahansanata waxay kamarka maxay isu geysmiya imka talo kale kootanaad tusaala kootanaad baa talo kale kusii saabsan hadday imkan dhahno to loo geeyey 4 3 plus shan rod le taas oo kale kuyoba isla isu gismi waxa isu gismi oo tii golbada sabrid ka sida isu gismi ma kala gooyaan marad labada ku dhagsan ay ku dhufsan root ku dhufsan iyo gaar bay isu gismi ma kala tasmeen ma kana wala saw 2 plus 5 kan iyo isla yihiin plus 4 plus tii gaar bay isu leeyihiin 4 plus 5 kisi kisi kulas ni wis leen laba mid ka soo qaada saddex waxaan waa 7 10 marad labada la soo geey ma ima taxanka lagu kana ma ta ka shaqo lagu dhaho lama si fudayn karo labadan isma la waa sabrid kan marad oo ka tirsan kan ka tirsan waan ku dhaho labadan isu geey waxaan kale im qatan tsana kale sabrid isu geey hada isma la hada isu geey ko ma ka isma la tan waa daa wax ka timid tan waa ka timid ismaa marka tan imiga tan dil isma geen karo ama tan ku dhaho 7 loo geeyay ama ku dhaho 7 loo geeyay 300 radical root 300 isma geen karo maga sababta aan laban isugu geeyay laakiin laban waa isugu geeyaa iyaga waa caadi iyaga cos iyaga waa isugu geeyaa marka sababtu waa taas weeyay way hay
haddaynu kasii socono saaraha labaiyosaddexaad tobnaad bahe way waxaan dhahno si ruus 18 laga jaray 2+98 way tan kale waxaan ka shaqeynayna runtii qaarna way ka shaqeysayin qaarna ma fudaysna tan kale waa ready tan ready maaha marka dhammaantood waxaan ka dhigaynaa labadan root 2 wayna ka dhigaynaa marka maxaa keenaya root 2 labala mar kale isku dhufto xiid ka baxyo kasoo hareya root kusoo hareya 2 noqdo 9 × 2 laga jaray loge kan waxaan oqanaa 49 × 2 mara kan xiid ka baxay 3-dan 9 × 3 ka baxayaa sala qoray markaas laga tari kana marka horob diyaar aha loge kana 49 wax kaga baxay rootka waa 7 mart marka horgalaasho dhan markaas u geyni kala jaris baa hadda kan ku taala markaas 3 baa soo qaanaysaa laga taray 2-dan loge 7-dan rootiskana mid ka soo qaada because isku mid xaggan waana the negative number iska xiraysaa 3-2 ka jawaa hal ku yoga state mart tapos ma wana ma asee asa ana taana thing in a phantom taana hadaba bal aan hubino ma qaahan times adoo kan saa la hubin karaa kala hadda taas saana kala hubin kartaa in ka root ka kaysi ku yaala arata akas time ka shifti taabato ka ta root 3 baa samayn kartaa halka waxa gareen kartaa 4 arata anything marka hadda ka dhigana waa kaas oo 18 laga jaray wana space baxda ma dad center hada laga jaray u dhex geeya marta marka wanaad space baxda laga jaray dhex -2 root 2 + 2 - -98 marka fadana waa inaad suba inaad inta ina subaadi kala inaad khalad marta marka laga shaqeeyo maxaa subaxday inta ma subaxday marka calculatorka scientific aad haysto okay kay waa fx 500 es scientific notation okay marka dhammaan kuwii aan kasoo dhigano dhan waa laga shaqeyn karaa waa tusaalaha haddaynu galno the last one waa 4 tobnaad haddaynu galno maxaa dhahaa waa way marka dhammaantood waxay ka dhigaynaa in rootkan waxay isku dayaynaa inaan root 2 ka dhigno maart marka sometimes qaar baan yeelaynin in haddii la tano kale the 9 × 3 baa keena 9 × 3 wax kaloo 27 kan ma jiraan 1 × 27 baa lakin 9 × 3 baa keena 27 marka 9 × 3 de root 2 kuma soo haray meesha marka sometimes haday noqon weydo waa si uga baxay samaysaa imikan waa 3 root 2 laga jaray waxuu noqonayaa 9 × 3 plus combis waa caadi noqonaya 4 × 2 sumar baga baxdu yeesaa waay marka kan iskala soo deeg kan xid ka saa 9 kan xid ka baxaya waa 3 isaga root 3 plus kan xid ka saa waa 2 marta marka collect like times wixii lahun baa sugeynaysaa ama kala jaraysaa marka labadaasun ba shaqeynaya kan meelhu iskaga soo hareysa waa cid malaha marka 3-ga iyo 2-gaas plus ba dhexta lamaha ama dhinac sumar doonto dadta halkaa wax ka shaqeeya kan xaggan soo wareeji wixii isleena soo wareejiyo soo kaata soo wareejiyo haa ku soo geysa muuqaal jirta noo sukeyn marka kan labaan xisbaan qoonayaan waa 3+2√2 − 3√3 qoon waa 5√2 iyo 3 mara intaas noqonayaan iska simple tahay marka I think mid kasta waa nooca marka waxay intaa kaban iska fidiyin baa maaliya haddaan tusaalaasha intana kusoo koobno way iska fidiyihiin waa 27 - 10 ka
waxaan samaynaynaa mid kasta oo xididka isku dayna ka saarno marka kan xalana totams waxa kale yana muhiima sometimes imikan kale wuxuu baahnay horto waxa dhici karta numberku imika maxaa dhahaa kan xididka wuxuu ka baxayaa kaltiisa waa laga saar xididka xunooyaa waa tii kam xakeenaya afalaatan waa afli xurus maha four times six kan xunooyaa waa nine times six ah nine times six kan xunooyaa eight four times two marka saanta hadda xalaas maanayaa kan naftigiisu xididku sii baxayaa maata waa kanba isku dhacayaan two six baa usoaray kanna waa three kan six baa usoaray kanna waa six lagu dhuftay kan waxaid ka baxaya waa two maata kan waa six six laga jaray three o six logi kana isku dhufo labiy toban ka two maata marka waxaa la sameynayaa labadan baasay waxaanaya waa three six labiyto sometimes waxaa dhici karta haddaan su-aala u dambeysay wax noqonaysa ee waxaa dhici karta marka qaarkood haddii imika seventy two oo kale haddii lagu dhexo xididka ka saar waxaa keena horta lix iyo soddon times two way keentaa afar labaatan times three way keentaa maarata marka waxa fiican kownka whole score hoodka inaad kow weyn ka saarto imika tan waxaa kuusoo baxaysa hadda saaba laga dhigi karaa sanba laakiin waxay noqonaysaa inaad qaabkan doorato bicaus waa six times ten saas oo baxayaa kan wuxuu noqonayaa waa three no waxaa laga yaa sig qaabka maadaad ka dhigta sahaan oo kale waxaa dhici kartaa inaanu ka bixi ka bixin marka aanu jeedaa inaad weyn kan doorataa ama waxaa dhacaysaa in maantaba uu maxaa dhahaa sorry kan uma jeedo waxaan ujeeda saasoo kale nine times eight oo kale imika imika labada nooc baa loo qori karaa sorry galaalahow labada nooc baa loo qori karaa labada nooc marka mid kasta xididku ka baxayaa laakiin kan waa kii weynaa halkaas ka baxayaa kan hadda kasii shaqeysa kusoo baxayaa three eight baa weli kusii haraya maarata imika seven two danka fudude qaabkan ufudayn karta qaabkan ufudayn karta lakiin qaabkan wuxuu ka inaad steps kala sii marto ubahayan wadooyin kala sii marto kan waktiga markuu dumiya masimba isku karayn karo lakiin haddaad nine times eight kala saarto eightkan badanaa lasii fudayn karaa oo laga dhigi karaa waa four times two haddana waa three lagu dhuftay kankabaksa baxaya waa tuga maarata siisa waa tuga isku jawaabay soo baxayn lakiin waa fiican in ka weynka ka saarto dhammaanta khabiid rajeynaya wasalaamu calaykum.